miaah amaanaiim axamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah amaa ad halkan maanta waxaa isugu yimid dalladii badbaadada iyo xubno ka tirsan madasha wadatashiga si aan uga dareen celino xaalada maanta taagan walaalayaal somalilan qiimo badanbay ku fadhidaa waxaad moodaa in maanta ay xukuumadani usoo qaadatay isidii ay ku burburin lahayd ama waa laba midun ama inaan somalilan burburino ama inaan nidaam dictator meesha ka abuurno oo cagajugleyn iyo tacadi maxaanku rada ku shaqaynaya oo nibeninku ka xumaa nibniku ka ahlaaq xumaa nibeninku ka afxumaa lasoo joojinayo tv-ga xil loo dhiibayo la leeyahay ummadda masaakiinta ee hantidooda ay ku naaxeen u hanjab oo maxaanku rahda e n an. anagu an dadkan hanjabaya ee waxmagaratada ee xilka loo dhiibay ee halka tv-ga soo wada joogsanaya ummadu may dooran ummaddu waxay dooratay madaxweyne madaxweynihii baa loo baahaya inuu umadda soo hor joogsado inuu ummadda bal sababta loogu kordhinayo mm -hmm. iyo waxay dhacay iyo waxa dib udhigay doorashada iyo waxa loo qaban laayahay inuu umada u sheego isagoo waraaq ka ahriyeynin isagoon aqalka lagaga soo duubin t v ummadaha horyimaado oo ha hadlo wax waliba way cad yihiin caafimaadkana ilaahaybaa haya cimrigana ilaahaybaa haya haddii xaaladiisu ay xumaatay waxaa u sharaf badan siday ummaddan u karaamaysa in u karaameeyo uu kursiga sidii sharafta lahaydee loogu ciseeyey uu u wareejiyo laakiin maanta dad kalaa ku shaqaysanaya saleebaangaalna waxaad moodaa inuu soo barbar joogsaday oo uu dalkan isaga laftiisu fowdo ka wado shantii sanadood udambaysayba salebanka london buu nala degan yahay maalin qura maanaan arag isagoo somalilan arinteeda ama shacabkeeda la shiraya ama arinteeda iyo ictiraafkeeda u ololeynaya halkaasuu yimaadaa cidima aragto somalilan buu tagaa qas buu ka soo ridaa diyaaraduu soo raaca halkanuu ku tamashlaya marka walaalayaal xaalada maanta dalku maraya waa xaaladihii duqaadda ama daalimiintu ay mxaanku ada markaad waxaan eegato adunbuu kugu sii kordhayaa dulmigaad dhowrataa beri waa wax adiga ku yaalla ubadkaaga u yaala maantuu ka fudud yahay inaad isdhaafisaan toddobiya labaatanka bisha waxaa kaga dhan maalintii la dooriyay sabir dheer dheer bay ummadeni kusoo gaadhay madaxweyne la-aanbay dalka ayey shantaas sanood ay, uh, ummadu ku jirtay sabir usoo yeelatay laguma dari karo sanad iyo shan lix bilood iyo siddeed lix iyo toban bilood iyo waa wax fara badan labadii sanadoodee u dambeeyey daamajka iyo dhaawaca ay ummada ugaa u geysteen xukuumaddani waad la socotaan siday dadka u kala faquuqeen qabyaalada cuqdada waxa ay kala dhex dhigeen ummadii boobka ay ummadii ku sameeyeen wasiiradan maxaanku dhana cidinla xisaabtamayn meelaan odid lahayn meelaan xisaabtan lahayn waayo madaxay ummad ayuu qofku ka socdaa adaxii baa ayaa maqan marka maamaha carabiaad tiraahda ida akramta akariima malagtahu o ida akramta laima tamarada waxaa la karaameyey dadaan istaahlin in la arameyanu araamanay dad aan istaahilin in la sharfo oo xil loo dhiibo ayy ummadu xil u dhiibatay laakiin way garan wayan waqtigii waa dhammaaday toddobiiya labaatanka bisha anagu halkan london waxaanu ka qaban qaabin doonaa mudaharaad weyn oo ballaadan wixii ka dambeeyana dowlada cid aqoonsani ma jirto anaguna ma aqoonsanin xisbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay aqoonsiga ay ka qaadaan wla jitmasig waxay ku haysataa xukuumaddu wwaa shacabka guurti la doortay oo beri hore m ilahii haw naxariistee wada aakhira ku wada moqono todoba ninoo quri ay ka nool yihiin oo caruurtoodii iyo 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 wuxoodii meesha sharci darro ku fadhiyaan guurtii sharci ku dhisan maaha baarlamaan waqhtigiisii dhaafay oo la iibsado oo lacag lagu shubto oo maxaan ku rad maalinta loo baahanya lasoo kiciyo noo daaya kuwani shan kaleha noo sii joogaan hadba la yidhaahdo kuwaasina maxaankurada baarlamaan noqon maayo marka walaalayaal dalkan shacabka haddaad tihiin iska qabta ummadan nimankan meesha ka hamhamlaynaya ori wax ay ku darsadeen dalka aanan jirin niankanmujaidint kulmiy maantaisku sheega waa magacu yaa waxaan la yaabanay karaamo kuma haystaan kulmiyo dhexdeeda awood kuma lahaa kulmiyo dhexdeeda hadana shacabki maalin walba halkaa loosoo faiisana maalka shacabku ayaa le u hanjaba oo maxankua amusiiya war hacabkan ad aamusiinaysaan wax walba wu la socda waa kuwii shalay markii laydin bahdilay markii kulmiyo laydinku qabsaday idin garab joogsaday wyaana idin hiliy cidlaad kaga dhaqaadeen xisbiyada mucaaridka waxaanle war shacabkan idin helen cidlaha kaga dhaqaaqina shacabkan bal nin baad mxaankuhahda xisbi ayaa loo dhimanaya oo loo maxaankuada wax walba loo huraya si yaroo fudud buu waraaq ku saeexaya waad il duufteen ummadii waad ka naxiseen wmaratwaad qalbi jebiseen ilahabaa hadana kubadda halkedi kusoo celiy wixii aad saeexdeenee haladka ahaa xukuumadiibaa ka noqotay dib dambe ha u ogolaanina toddobi-iyo labaatankana xukuumaddaasi waa sharci daro caalamku waa og yahay ilaahayna waa og yahay ummaduna waa ogti laba waxa doorashadii waddanku marayey ee laga doonayey ee la filayay halka marayso iyo shirkan qaran iyo xukuumadda hanjabaysa ee le waxbaanu xilxiraynaa cagajuguleynta iyo hanjabaada iyo

waa odaygoodii iyo xisbiyada mucaaridkaa iyo dowladdu markay heshiiyeen ducuu ugu darala lao intu rabee heshiiskooda markii kaliya heshiiyeen baan diidayaa waa roblemkoodan doonayay waabay heshiiyeenbright cobrne baalay ir bembel baa laga galay asaabta kiibaa haddana benooay timenuhamd نكه اصلاح حبض يهان كباد دولة دو مركي عقل قدد كسبون ويدو أي كو أي كو قول وعلى ماذا باتك تايتر وزيرك وزيرك كان وزير قد داخلو يا وزير دو كعم برا ما نوحكا قبل نينا دو كلايسة ما نولي قينا ولو عقل شكليني إلا ورعنا دو ولو سنيا دولة دي محمد سيادة وبصاص كوها إنه يدد كان لي سمدر صالب تو أي مكان بيهين dowlad xun xaaladeeda jaamacaday uga baxeen haduu isleey maanta laysn mal uulad uga bilaabasa miyuu ilaawetuu kasoo shaqeynaya inay duruus badan ka soo qaateen wardadka ha xasuusinina dowlad xun ha isku xasuusinina guri wey boqori wuu yaalaa keligiin ma hobaysmidin dadku iyagaa nabadooda ilaashanayay ha isku xasuusinina gabaagasl baa wa ku jiraakiiba kri o raggan ybarl hamaanaa ulayn karaa xaraan dhididka eedaya akhiro wixii tegey haddaan eebba kaga yaabo sawuxanilaawoba nin xummesiiyo sawaxan ilaawoba nin xumi ima ogeysiiyo war dadka ha ogeysiinin xanuunkii dawladuu xumaa soo maray sharaf kaga taga haddii kale sidii qhadaafi iyo kii masar baydin kaga tegi iyo sadaam ee la geranayay waa wax la hubo caajugleyn horay usoo mareen kuma baqayaan timekiina wuu dhammaaday halkana mudaharaad baanu ku qabanqaabinaynaa wasiirada intay dalka soo rogaan iyo madaxda intay waddanka soo boobaan oo huufargeliyaan oo sidaa usoo qalajiyaan halkan usoo dhoofaa guryahoodaa daad kugu galaya waa lagu mudaharaadaya maa gaaniaa baanga uamara ia

ha waxa waxa weeyaan wakhtigan laga hadlayo maaa haddee wakti gardaro iyo edabdaro iyo khalad midna ah axmedow food baad gashay wakti baa lagu siiyey mandayd baad wakti u leedahay oo uhaysatay waa shan sannadood waxaad ku celcelisay nin weyno waxa layidhi hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday saacad la igu dari maayo baad tidhi aaxmedow wakhtigii wuu kaa dhammaaday saddex hal baa kuu ekaa doorashada maalintay kaa dhammaatay ee dadku sugayey mandaydkii lagu siiyey kaaga buuxay footkii labaad in loo dareero ama hel ama waa inaad ka tagto halkaa ka baxdo inaad cadayso oo xaqiiq ka sheegto sababaha amaa lagaa yela ama lagaa diida kuhor joogsaday eedinhor joogsaday saddexdaa midna maad samayn laguma hayo ma hadlaysid maxaa siyah maxaa khaldan haduu dadku ka hadlo xagiisa oo xusbiyadu ka hadlaan waxay lisanka u haystaan oo ummaddu ka hadasho mandaydkeeda iyo waktigeeda iyo dowladnimadeeda iyo foodkeeda iyo wakhtiga ku socda ma gardaraa miyaa la laynayaa ma ciidamadaa lasoo ulayaa ma guryahaa la baadayaa ma masaakiintaa loo hanjabayaa ma hubkoodii baa loogu hanjabayaa ma wixii shalay baa la xusuusinayaa iyo saqdii dhexe lala baxayay aabayaashoodii lagu hor dilay walaalahoodi la laynayay waa waxaan soconayn weeyaan cid iska yeelaysaana ma jirto caalamkana haddii cidi xoog ku haysanayso waa lagu wada haysan lahaa ha kuwii samaystay hubka ka samada orda iyo ka dhulka la jiifiyo iyo ka booda iyo ka dhunta iyo kabadda hoostiisa maraba baa ku haysan waayay macda laa akayar oo miskiin ammaano o haysta a xabadana meel kasoo hiibsanaya a aan laga daayo ummadda waxaan eo argagaxane daxadintan asalaamu calaykum waraxmatullah ba waxaan ku noqonayaa dowladda dowladda waxaa le nin baa gabiyo wuxuu yihi ohow kuma xasilo geer haddii aadu soo galo haddii aad kakicisaan oo idinku aa marba laba kunoo askari hargeysa ku wareejisaan dadku laba kun waa ka badanyahy malyanna waa ka badanyay laba malyanna waa ka badanyahay mihii magaalana waa joogaa waana laydin arkayaa waxaan ugu baaqayaa ummadda reer soomaliline bari iyo galbeed iyo inta u dhaxaysaba in ay mdmidaysnaadaan oo sharciyadooda ilaashadaan oo xaqdarrada iska ilaaliyaan hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday culimaa udin yihiin dowladda wakhtigeedii wuu dhammaaday intii loo bariyay ee waanwaanta lagu sameeyey ee la ogolaaday iyagaa diiday labada xisbi mucaarid waxaan leeyahy tiina ilaahay ku guuleeyo kursigaa ha noqonnina tanoo kale mid hanjabta tii maxamed siyaad barre ayaynu uga nimi saddex boqol oo kunoo ninbaa naga dhintay saraakiil baa dhintay ilaahay waxaan uga baryaa inu ilaahay naxariista janna ka waraabiya intii dhimatay waxaanan hubaa maanta in ay gudka ku ciishoonayaan hadday joogi lahaayeenna aanay waxaasi dhicin inta noollah oo ragalkana la fadhiyaa ka mid yihiinna waxa weeye caawa calal xumun bay halkaa la fadhiyaan in dabadda joogta iyo in gudaha joogta afartan magacii qaatay ee sheeganaya ee aan waxba samayn jirin ee aan waxba ahayn inay maanta weliba yidhahdaan waxbaan leynayna loogama fadhiyo mana la yeelayo waxaan ugu soo noqonayaa oo raalligaa hada hadalkii ku celceshiday labada xisbi mucaarid iyo madasha magac maanta idinku dambaysa haddii shirkaasi baaqdo shacabka gurba joogta ah oo dhammino waa idinla socdaa halkan waxaanu ballan dinku qaadaynaa inaanu mudahareedi ka samayno nimanka wasiirada ah ee intay soo boobaan xoolaha ummadda iyo agoonta iyo islaamaha tamaanladiiyo saliidiibin io lacagtii laga guray imanayana ballan waxaanu ugu qaadnay beed in lagula dhaco eeruboodhada wadankan aanu joogno eurub oo dhan iyo north americana waanu iswada gaadhsiinay waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan ummadda reer soomaali layne meel kastoo <elles> ay joogaan ku guubaabinaya mid ahaada xaqa ka shaqeeya xumaanta iska ilaaliya dulmiga diida xalig yaan laydinku bajin ciidan r r u iyo rcuniform dowla yaan laydinku bajin ciidanka nin walba reer buu kayimi hadday xumaato ciidanka laftooda waxaan leeyahay arrintaa autority baa u haysataan wadankana maanta dowlad ka jirtaa ma jirto tashada rag baa ilaahay idinka dhigay khalad ha ku kicina amar khaladana ha fullina oo ummaddaa aada mushaaharada idin siisa ee idin eegeysa ee habeen qadkaa hadday doonaan yaan laydiin adeegsan horay u dhacday yay dib u dhicin wsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wsala allahu calaa sayidina maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin halkan waxaa dn kala hadlayaa maanta kulankan aayahale yo iimaha leay isugu yimaadeen madasha iyo badbaadadu ay isugu yimaadeen qorba jooga magaalada london waxaa idin kala hadlayaa mushaahid doliye corneel maxamed cabdiqaadir oo ku magadheer asel abduqaadir intaa waxaan isu daba dhigay mardan baan is gadaal badi ka sheegi doonaa laakiin horta marka hore waxaan ku horeynayaa hambalyo ballaadhan oo weyn aada iyo aada u weyn oo aan marka ugu horreeya u dirayo shacabka soomaliliine ee xariirta ah ee gobta ah ee waxaa lagu hayo ee cagajugleynta ah fulxumooyinkaah deelqaafka lagu hayo leh dulqaadka iyo samirka intaa la eg ee ay maxay ahaydt wax walba ay u qaadanayaan sidai ay horumarka dalkooda iyo nabaddooda iyo mustaqbalka ubadkooda ay wax walba maxa ahayt maalkii dusha ugu ridanayaan shacabigaasi horta hambaliyo weyn ayuu iga mudan yahay ta labaad waxaa hambaliynayaa axisaabta qaranka iyo madasha geesinimada ay kaga hor tageen dowladdan qowlaysatadaah ee inagu soo celisay inad dib inoo xusuusinaysaa waxyaalihii foosha xumaa dowladdii jerkiskahoorka ahayd macangiga ahayd ee aynu dalka ka horaynay facaailkeedii iminka dib u soo bilowday aa wa ka ayiidsanahay mowqafkooda ay taagan yihiin baanu taaganahay waxaan kaloo hambalyaynayaa maxa ahayd maxkamadda maanta sidaa dhaqsaha leh maalin gudahood ummaddan wixii iyadu u garatay degdega soousoo dhex dhigtay u sharciyaysay axsaabtii qaranka iyo madasha inay dib hawshoodii u galaan wixii loo igmaday

aanu dooneynay iyaguna inay halkan codkayga xoojiyaan iyaga naftayadu waa ishambalyanaynaa waana ku wadaynaa ayaanu ugu ballan qaadaynaa ummadda inaanu codkooda noqonno qorba jooga ee dabada jooga ee gaarhsiinaya foolxumada ay taliskan qawlisatadu ay ku hayso ummadda iyada hagaagsan ee wanaagsan aduweynaha gaadhsiinaya caalamka nrntioomnsaaaradaha cid walba kala hadli doonaa xooqalinsaankooda usoka hadli doona kii la xidho kii wax la yeelayo ummadda usoo bandhigi doon halkan intymrkmn waxa aanu ku midaysanahay in aanu cadayno halkan in dowladdan aan mhtodob-yo labaatanka marka ay noqoto aanay dowlad sharciga aanay ahayn oo aanan aqoonsanayn waxa ay gaadho horaan u sheegnay mqifkaana waa nagu raacan xisaabta iy madashuba in ay gaadho wiii ay xidho wiii ay hesiis gaadho ina intba baadal yhiin wab jiri a hanadambeey ay gaadho awa loo reord garayndoono laga daba qaadan doono maxkamado iyo meel walba lagula tiigsan doono waa ogtihiin maanta xuseen habri waxa uu ka geystay iyo maanta mesha lala marayo kuwa kale badan mesha lala marayo waa u wada taal ciddii ummaddeeda ku gafta ee dambi ka gasha ataas aanu mrkaaba sii raacinaynaa dowladdan imika al ma hayso ay dalkan ku hanan lahayd waataa ka leexartay eewaxaa loo baahan yahay markaa xisaabta qaranku iyo madashuba inay dib uga fekeraan ama ay ummadduna ay ku raacdo in dowlad ku meel gaadah lasoo dhiso doorasho xoroo xalaala waddanka gaarsiisa waa laga aaminka baxay xisbiga kulmiye dowladdiisa baarlamaankan dhameelka leh guurtidan iyadu baa waxeedoo dhanibaa sw dhaabsan yihiin intaba shacab ahaan waa ka amika baxnay wax aanu isleenahay o ka aadanaynaa ka rumaysananaan ma jirt cid kale oo gaadhsiisa ayaa loo baahan ahay dooraada xorta eealn leahay omalidu waa tiral guuli kuu dhoweyda dowladdan shan sannadood baa madaxweynaha la siiyey ama yacni horumarka ugu wanaagsan ha gaadhsiiyo ama wax u foosha xun ha sameeye eh shan sannadood baa loo igmaday maalintii loo bilaabay kow ayay ahayd inuu ka fekero sida kursigan ugu sii fadhiisan lahaa waana u suurtoobi lahayd maanta hadduu geesinimadaa qaadan lahaa wakhtigeeda uu maxay ahayd ku qaban lahaa doorashadii lixiyo labaatankii juun ahayd maalintaa uu ku qaban lahaa ee uu ku ballan qaaday uu yidhi maalin quraa laygu dari maayo taarikhdii ku goli lahaayn laakiin fulaynimadii ay la joogeen qaaxo jabada gudaheeda tiibay siyaasaddanala soo galeen maanta cid uga dhoweyd oo halkaa ka heli lahayd anigu boqolkiiba boqol waahubaa inay uga dhowaan lahaayeen waayo awoodihii oo dhan bay haystaan lacagtiibay haystaan mediyahii bay haystaan ciidankiibay haystaan baarlamaankiibay majority ka yihiin war meesha ninka intaasoo dhan isku haystaa ee ku andacoonayaana inu inuunuu inuu horumarkii ugu weynaa dalka ka sameeyey waxa wy wuxuu u baqaa waa maay halaysweydiiyo iminka sidan ay iminka leeyihiin laba sanado heno lagu daro waxa wy adoonkii layidhi dhegtaadu waa tee eyidhi waa taa halkan we wa ta u yidi han sannadood baa kaa dhammaatay antii an kalaa sharciga ku baneeyey waa ku dhoweed inaad hesho sabab aad markaa logu daro waxaan u malaynayaa med madaxweynuhu commandarkeygii buu ahaa aad baanu isu naqaanaa intaa waa ka roonaa w intaa gunta ka riday waa la taliyaahan aan khibradda lahayn ee aan u soo joogin ee aan waxaan soo maadgalan doonaya intaa labadaa sannadood inay sii boobaan dalka isagana halkaa kaga dhaaaaan anigu waaani ahd

inay islaamo iyo niman kubarbaryaacyee hogaamiyamaanu dooran madaxweyne maqaar saarana somalilan oomlooma dooran adigaalgu doortay taariik inaad kaa tegtid ayaan ku dooranay waxas wa oday weyn oo taariikh iyo khibrad leh oo histra ka tago hstrgaaad ka tagtay waxaweeye imika labadii sano gu horreeyena qandaraasiyunbaa meesha la boobayo waxay noqotay wadanadii africa ee bukina aso ee loo iskugooyinka loo iibsan jiray andarasyada la helijiray sadedii ugu dambeyna urdadii asaabukaa baad gashay mudane madaxweyne shacabkaaga iyo dalkaagau ku baahan yahe soo tooso badbaadiy oo si toosa noola hadalo dadkan u dhexgal mid weyaan horta shacabka ku dhaan dhulkeenu waa shacab wanaagsan ababt de way lasocdaa waxa wadnaaiwaaanaga adie aa dinka abno daa

waa usha laisu dhiibayo weeyaanu awooda awooda ugu weyn waxaa le shacabka iska leh shacabku cidda ay walaayada saartaan ayaa runtii awoodda haysata kana talinaysa waxayn ognahay corruptionku iyo musuqmasuqu iyo eexdu inagoo inteeniba waxba ay iska yar yihiin oo lagu tilmaamo dadka degan ada dadka degan lagu tilmaamo saddex milyan iyo wax la jira ayaa hadana waxaad moodaa in maanta sideetan meelood loo kala fadhiisiiyey dadka a qeyb iyo xukun marka wasiir loo magacaabo reer hebel waxaweya reer hebel ha kuu keeno maaha muxuu qabanayaa waninbaa wuxuu yii odayaal gur odyaalrin or waxaad moodaa qaaciidadi dowladnimadu inay leexatay baad moodaay oo aada moodaa in meel mugdi ah oo madow oo aan waxba kasoo naasacadan ay ku socoto sababtabaa waxaa dooneysay inaa ummadda caalamka ka mid noqotaan markaa shacabko waxaan leeyahay adeer rayaalyo abtiyaalyo in abtiyaalyo ima adeerayaalyodd dadka yagii baa tihine ha ku daba feylina